بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعن او واناكسن دا وضيال لغسيال كسو دو وادا برامج جارها او انكو ايغي نوحوغيه يبدن بيه اي معلومات كا دغال كا عنفرتا خسارها كا داشي دغال كي دو كي مال مود كا داعي ديغا ندا سي يسدو كلا عنفرتي او جبسي هشيسكي اي سوماليدو ايو كلا سيحدان سدو كلانا ويرركو قادي ديغا نه هورلي او اه كوي ليسكو هايي اي عيدان كي فدرالك هالكاسي لغيي او ايغونا لغون برنسي يهي qaabka ay wax u wadaan sidoo kale tan ujeedooyinkooda la fahmi laayeen wadayaal dhigaysiyaal xogihii ugu dambeeyay ee weerarka canfarta iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay weerarkii dhowr maalmood ka hor ka dhacay magaalooyin ka mid ah galbeedka gobolka city cadeeyto oo ka mid ah deegaanada la isku hayay saddex maalmood ka hor ayuu dagaal ka dhacay shan saacadood gudahoodna sida wararka ay sheegayaan canfarta ayaa qabsatay waxaa la dilay sida macluumaadkan soo gaaray ay qeexayaan ilaa 100 qof 20 caruur ah ayaa la gowracay dhaawaca waxaa la sheegay inay gaarayaan 1300 oo ruux waxaa kale oo jira ilaa 200 oo gabdhood oo iyaguna dhibaatooyin ay soo gaareen magaalada cadeeyti waa la gubay wixii hantay ahaa ee yaalay waa ay boobeen canfarta iyaga ayaana la wareegay shacabka magaalada waxa ay noqdeen kuwa carara kuwa dhinta kuwa dhaawacma iyo kuwa aan la helin ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigan kuwaas oo la tunsan yahay in canfarta ay afduubteen intaasi waxaa ka daran habeen hore ciidanka federaalka dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada cadeeyto subaxnimadii ayay shacabkii oo kasoo qaxay magaalada kula kulmeen agaarka magaaladaasi waxayna u sheegeen in ay canfarta magaalada ka saari doonaan kadibna shacabku ay dib ugu laaban doonaan laakiin taasi ma aysan dhicin sida wararku ay nagu soo gaarayaan jawaabtii ugu dambeysay ee ciidanku waxa ay ahayd dad kooban oo aan hubsan in ay magaalada galaan balse shacabka ayaa arrintaasi ka biyadiiday isla markaana ku gacansayday hadalka ka soo baxay ciidanka militeriga shacabka magaalada ayaa waxa la sheegay in dhibaatooyin isbiirsaday ay la kulmayaan harraad gaajo iyo dhibaatooyin kale oo cabsi iyo weliba dil ay isugu darsameenna ay la kulmayaan waxaa sayaab leh dagaalkii oo socdo oo magaalada qayb ahaan ay bulshadu ku dagaalamayso isla markaana weerarka gardarrada canfarta ay iska difaacayso ayuu ciidanka federaalka oo dabaabada wata yimaaday magaalada cadeeyto waxaana laga codsaday in bulshada uu difaaco laakiin ciidankii waa diideen wuxuugaa kadibna waxa ay warar ku sheegayaan in la arkay ciidankii oo raadinaya ciidanka liyuuga ee Soomaalida oo baadi goobaya hadaba ujeedada ciidanka ayaa waxa la sheegay in ay tahay in shacab canfareed iyo waliba shacab Soomaaliyeed oo isku dhafaha magaalada la galiyo si ay u wada noolaadaan arrinkana waxa uu u ogyahay mid dawladdu ay la ogtahay mid kale shacabka waxa la sheegay in ay kuwa badan dhinteen kuwa kalena lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen xuq rasmi ahna aan laga haynin tirada rasmiga ah ee dadkaasi lala yahay dadka ku dhaqan ee galbeedka gobolka city ayaa waxa ay Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ee dowladanka Soomaalida ka codsadeen in loo gurbado shacabka magaalada cadeeyto iyo deegaanada kale ee ku xeeran oo la gaarsiiyo raashin biyo iyo waliba hoy ay dhaqamaha iyo waliba dhibaatooyinka ay kaga xaroodaan macluumaad kale oo naga soo gaaraya galbeedka gobolka city ayaa waxa uu sheegayaa in taliyihii howlgelinta ciidanka canfarta lagu dilay aagaasi gaar ahaan dagaaladii dhowr maalmood ka hor ka dhacay deegaanada lagu murasan yahay ee candhuufa cadeeyto iyo waliba garbaciise jeneraalkan ama ninkan isagu howlgeliya ama ah howlgeliyaha koobaada ciidanka canfarta ayaa la xaqiijiyay in uu ku dhintay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay agagaarka garbaciise garbaciise waxa ay ka mid tahay magaalooyinka muranku uu ka taagan yahay ee la isku haysto oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay ay canfartu weeraro ay ka geysanaysay ciidanka dowladanka Soomaalida ee liyuuga ayaa iyagu si adag isaga difaacay laakiin waxaad moodaa canfartu in ay tahay gardarro garab og ciidankii federaalka ahaa ee lagayay halkaasi waxa ay warar ku sheegayaan inay yihiin kuwa la safan canfarta isla markaana raadinaya oo baadi goobaya ciidanka liyuuga ee iyagu iska difaacaya weerarka gardarrada ah ee canfartu ay soo qaadayso 8 bishan ayay ahayd markii kulan ay soo qaban qasa
كلان اي سوق من قابسي وزارد امنية دولاد فضل الك ايتوبيا او ادي سوابا كاد اي اي كوكول من مدحوينها دولانك صوماليا مصطفى محمد عمر اي وفدي وهو قامين ايو اي مدحوينها دولادانك عنفرت اي وفدي وهو قامين ايو كلان كاسي او وزارد امنية قارهان وزيرك وزارد اسي مفيد كامل اي سوق من قابسي اي وحال قوك اي هشيس اس افقردها كاس او ujeedadiisu ay ahayd sidii lagu qaboojin lahaa colaadda ka aloosan galbeedka gobolka city oo mudooyinkii u dambeeyay aad halkaasii uga sii xoogaysay weerarada gardaradaha ee canfarta ayaa u muuqda kuwa ah gardarro garab oo ciidanka military ay halkaasii la geeyay oo heshiiska madaxda labada ismaamul ay gaareen u ahaa in iyagu ciidankan ay kala dhex galaan ayaa u muuqda kuwa la safan canfarta isla markaana gacan bidixaynaya dadka Soomaaliyeed iyo waliba ciidanka gaarka ah ee Liyuuga ee ku sugan deegaanadaasi wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in qayb ka mid ah dowladdeenka Soomaalida dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ay ka dhacayeen dibad baxyo iyo waliba kulamo lagu taageerayay galbeedka gobolka City dhibaatooyinka canfarto ay ka wado shacabka halkaas ku dhibaateysan ee Soomaaliyeed iyo waliba ciidanka Liyuuga waxaa jira gaari gurmudaha iyo waliba xoolo nool oo loo diray galbeedka gobolka City kuwaasi oo lagu taageerayo shacabka aagaas ku dhibaateysan iyo waliba ciidanka furimaha ama jiida hor ee dagaalka ku jira ee LU booliska ilaa iyo hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee canfarta weerarada ay ku soo qaaday meelo ka mid ah galbeedka gobolka City ma jirto wax hadal ah oo ka soo yeeray ama wax ka hadlay dhanka dowladanka Soomaaliya ama dhanka canfarta hasee ahaatee waa mid ka mid ah weerarada gardarrada ee joogtada noqday ee canfarta ay mudooyinkii u dambeeyay ka geysanayaan galbeedka gobolka City lama oga halka uu wax ka dambeyn doono balse sideedii bishan heshiiskii hor dhacdaa ama heshiiskii hor dhacaha ee ay galeen madaxda Soomaalida iyo kuwa canfarta ayaa dhigayay in qaab sharci ah lagu xalin doono dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka taagan galbeedka gobolka City sidoo kale waxa heshiiska ka mid ahaa in deegaanada la isku haysto ciidanka federaalka Itoobiya la geeyo oo iyagu amniga ay sugan isla markaana ciidamada kale ee kuwa Liyuuga Soomaalida iyo kuwa canfarta deegaanadaasi laga qaado ciidanka federaalkana uu kala dhaxgalo sidoo kalena ay ciidanka sidoo kale tana hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ay bilaabaan baaritaan lagu sameynayo dhibaatooyinka iyo waliba xadgudubyada la sheegay in deegaanadaasi ay ka dhacaan kuwaasi oo noqday lama oga halka uu wax ku dambeyn doono iyo sida ay wax noqon doonaan balse canfarta ayaa iyadu u muuqata kuwa dhiriiran oo iyagu marba mar ka sii dambeysa sii xoojinaya weerarada kala duwan ee ay ku soo qaadayaan ama ay ka geysanayaan galbeedka gobolka City ee ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasii ku dhaqan dhowrkii maalmood ee u dambeeyay weeraradii cuslaa ee halkaasii ka dhacay kuwaasi oo ay isugu hor yimaadeen maleeshiyaadka canfarta ciidankooda iyo sidoo kale oo dhinac aha iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee dowladanka Soomaalida ayaa waxa ka dhashay khasaare badan dhinaca kale canfarta ayaa waxa la sheegay inaysan u aaba yeelaynin cidna oo ay dilayaan ama ay gowracayaan caruurtii dadkii birimageedada masaajidada guryaha iyo waliba magaalooyinkana ay gubayaan waxaase la isweydiinayaa canfarta hadday dul u jeedo maxay tahay sababta ay u gubayaan magaalooyinka waa arinta ay galbeedka gobolka City ay isu weydiinayaan waxa kale oo jirta xogaha naga soo gaaraya galbeedka gobolka City ay qeexayaan ama ay muujinayaan ama ay cadeynayaan in ay jiraan dad ay canfarta magaalooyinka ay weerar ku soo qaadeen ay ka afduubteen oo ilaa hadda aan la ogeyn halka ay jaan iyo ceeb dhigeen waxaan sidoo kale la ogeyn dadkaasi canfarta ay afduubatay tira ahaan inta ay gaarayaan laakiin waan ogaan doonaa bal halka wax ku dambeeyo macluumaadka iyo xogaha arintaasina waan mar walba waan idin wadaagi doonaa daawadayaal dhageysiyaal weerarka maanta ay canfarta ku soo qaaday deegaanada qaar ee lagu muransan yahay waxaa la sheegay inuu ahaa weerar xoogan isla markaana uu ka dhashay khasaare xoogan oo ilaa iyo hadda aan xog rasmi ah oo faahfaahsan laga haynin khasaarahaasi inta uu dhan yahay inkasta oo ay wararku qeexayaan in khasaaruhu uu aad u ballaaran yahay ka dhashay weerarka canfarta maanta ay soo qaaday weerarka canfarta
iyo maleeshooda ay soo qaadeen waxa uu imanayaa laba maalmood oo kadib markii heshiis magaalada Addis-Abeba ay ku leen madaxda labada maamul labada ismaamul ee Soomaalida iyo waliba kuwa Canfarta ee wada hadalladaasi iyo heshiiska hordhaca ee ay labada ismaamul gaareen ayaa waxa garwadeen ka ahayd wasaaradda amniga jamhuuriyadda federaalka Ethiopia gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi mufriyood kaamil oo iyadu isu soo horfadhiisay labada madaxweyne wafdiga ay kala hoggaaminayaan isla markaana qodobo heshiis dhacaha oo lagu gaaray kulankaasi kadib dood dheer halkaasi laga shaaciyay wasiiraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu la sheegay in uu gabagabada heshiiskaasi hordhacaha goobta soo gaaray isla markaana uu soo xiray shacabka dowladdeenka Soomaalida gudahaan waxa ay muujiyeen heel iyo hoo ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ee dhibaatooyinka ay daashadeen ee Canfarta ay ku hayso iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee Luuga ee Soomaaliyeed iyaguna deegaanadaasi ka waday difaaca iyo waliba dagaalka ay Canfarta kula jiraan. Waxaa kale oo jira in xoolo loo ururiyay degmooyinka qaar ee dowladdeenka Soomaalida ayaa iyaguna u ansixiyay lacago si ay ugu taageeraan shacabka galbeedka gobolka City iyo ciidanka Luuga ee iyagu dagaal kula jira maleeshiyaadka iyo ciidanka Canfarta ee iyagu caadeystay weerarada gardarrada ah ee ay ku soo qaadayaan galbeedka gobolka City. Deegaanadan ayaa waxaa la sheegay in xilligii Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxweynaha ka ahaa deegaanka Soomaalida in loo ansixiyay oo ay kala saxiideen labada maamul ee Canfarta iyo Soomaalida heshiiskaas oo deegaanadan lagu murasan yahay loogu wareejinayo Canfarta. Taasina waxa ay timid kadib markii Tigreega oo iyagu xilligaasi Itoobiya maamulayay ay deegaana ka qaateen Canfarta isla markaana ay Canfarta iyo Tigreegii ku heshiiyeen in Canfarta dhul Soomaaliyeed loo soo gooyo oo dhul Soomaaliyeed la siiyo si ay u joogashadooda iyo waliba waxyaabaha ama maaragtay codsiga ay u jeedinayaan Tigreega ee ku aadan in dhulkii horay ay uga qaateen ay dib gacantooda ay ugu soo celiyaan. Haddaba deegaanada lagu muransan yahay waxay isugu jiraan kuwo heshiis ay ku gaareen maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar iyo waliba kii Canfarta xilligaasi iyo kuwo kaleeto oo la sheegay iyaga oo weli heshiiskii uusan dhicin balse loo ballansan yahay ay dhacday xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar isla markaana xilka laga qaaday. Laakiin sida runta ah ama xaqiiqada ah ee jirta dhulkani waa dhul Soomaaliyeed maleeshiyada Canfartuna waxa ay wadaan daandaasi iyo weerar gardaraha iyaga oo si maaragtay aan ka gabasho lahayn u sheeganaya dhulkaasi Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee dowladdeenka Soomaalida ayaa iyagu aad waxa weeye u difaacay qadiyadda dhulkaasi iyaga oo sheegay in aysan marnaba dadka in la qaato taako ka mid ah dhul Soomaaliyeed oo shacab iyo waliba maamul iyo axsaabta kale ee siyaasadaba ay difaaci doonaan. Dowladdeenka Soomaalida ayaa iyagu tallaabooyin qaaday si dhulkaasi Canfarta aysan ugu gacan gelin. Waxaa kaloo jira in qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dowladdeenka Soomaalida ay kasoo saareen warmurtiyeed kaas oo ay ku cambaareynayaan tallaabooyinka gardaradaha ee Canfartu ay qaadayso iyo weerarada ay muddooyinkii u dambeeyay ka waday galbeedka gobolkaasi City. Si kastaba ahaatee Canfarta weerarada ay waddo iyo bal waxa dambe ee ka dhashay maadaama hadda heshiiskii ay jabiyeen oo weli ay weerar wadaan iyagoo u eeg gardarro garab og oo ciidanka federaalka moodid in ay u egyihiin kuwa Canfarta gacan siinaya isla markaana Soomaalida dhulka lahayd ka helinaya, bal wixii macluumaad aha ee dambe iyo wixii xoga aha ee kasoo kordha daawadayaal dhageystayaal dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa hadweebaha wadal ogolaado. Waxa aan u jeedinaynaa baaq ismaamulka gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ee dowladanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ugu horeeyo golihiisa wasiirada ama laamaha iyo sidoo kale laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida, xisaabta siyaasadda ee dowladanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dowladdeenka Soomaalida in ay garab istaagaan shacabka galbeedka gobolka City iyo ciidanka gaarka ah
ee iska difaacaya weerarada gadarada ah ee uga imanaya Canfarta isla markaana la diido oo waxa weey dhagaha laga fureysto weerar kasta iyo isku day kasta iyo damac kasta oo lagu daandansanayo dadka Soomaaliyeed isla markaana lagu doonayo in dhul Soomaaliyeed si sharci darro ah lagu qaato ee shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ee muddooyinkii u dambeeyay dhibaatooyinka la kulmayna sida ay shacabka Soomaaliyeed ee qaybaha kale ee deegaanka Soomaaliyeed u garab istaageen waa arrin boogaadin mudan waxaana filaya oo aan rajaynayna in la sii waydoono dadka qaar oo ka soo jeeda galbeedka gobolka City ayaa waxa ay isweydiinayaan awey madaxda Soomaaliyeed ee federaalka ku matalayay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan galbeedka gobolka City ama gobolka City ma aan dhahno oo afayeenka golaha federationka ama aqalka sare ee Itoobiya mudan aadan faarax ahna madaxweyne ku xigeenkii hore deegaanka Soomaalida oo isagu halkaas ka soo jeeda ahna musharax xilimaan oo ka tartamaya deegaanadaasi lagu muransan yahay markii dawladda federaalka iyo tikreega uu u dhaxeeyay khilaafka waxa la arkayay aadan faarax oo u hanjabaya tikreega ama TPLF laakiin hadda waxa la leeyahay waa adigii u hanjabaya TPLF maxaad uga aaminsan tahay weerarada gardarada ee Canfarta ay ku wado galbeedka gobolka City iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan gaar ahaan deegaanada dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin ee Candhuufa, Cadeeyto iyo Waliba Garbaciisa iyo deegaanada kale ee iyaguna ku xeeran hadaba su'aashaas ay isweydiinayaan shacabka galbeedka City iyo kuwa dowladeenka Soomaalida xaqay aadan madaxdi Soomaaliyeed ee federaalka ku matalayay dowladeenka Soomaalida awey aadan faarax awey Axmed Shide wasiirkii maaliyadda iyo waliba mas'uuliyiinta kale ee iyaguna ku matalayay Soomaalida ee dawladda federaalka maxay tahay sababta ay uga hadlayeen halka la arkayo madaxda kale ee qoomiyadaha kale marka ee qoomiyadahooda dhibaatooyin loo geysto iyaga oo ka hadlaya xarumaha baarlamaanka meelaha looga hadlayo arrimaha amniga ee tusaale ahaan waxaan soo qaadanayna axmarada markii qof ka soo jeeda qoomiyadda axmarada wax la yeelo waxaad arkaysaa axmaradii oo qeylinaysa oo warbaahintii la hadlaysa oo hanjabaysa haddaba maxaa ku dhacay madaxda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku matalay dawladda federaalka Itoobiya oo dabcan hadda aad moodid in ay hayaan xilal aysan weligood soo qabanin sida afayeenka golaha federationka Aadan Faaraxa oo waliba si gooni ah uga soo jeedo deegaanka galbeedka gobolka City ama gobolka City ma aan dhahne la rajaynayna isaga in ay waliba si gaar ah si gooni ah ay u taabato qadiyada iyo waliba dhibaatooyinka ka taagan galbeedka gobolka City iyo weerarada Canfarta ay halkaas ku hayso iyo dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed u geysanayaan maxaa ay aadan faarax uga hadlayay shacabka Soomaaliyeed ee halkaas lagu dhibaatay kuwa guryahoodii la gubay kuwa magaalooyinkoodii la gubay kuwa masaajidii la gubay kuwa caruurtoodii la gowracay kuwa gabdhahoodii iyo dumarkoodii iyo waayeelkoodii la afduubtay ee ilaa iyo hadda kuwii la afduubtay aan la ogeyn meel jaan iyo cirib ay dhigeen sidoo kale aan la haynin tirada rasmiga ah ee dadkaasi waynu ogaan doonaa su'aalahaasi iyo sababta ay uga jawaabi laayeen loona laayahay iyaga oo ka hadlaya mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee federaalka ku matala dawladdeenka Soomaalida ee uu horgalka u yahay ama uu ugu horeeyo aadan faarax afayeenka golaha federationka ee dalka Itoobiya. Dawadayaal ee dhageystayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii ee xogti ugu dambeysay ee galbeedka gobolka City iyo weeraradii ugu dambeeyay ee Canfarta halkaas ay ka geysanaysay waxaan idin soo gudbin doonaa ilaa bari iyo saacadaha dambe wixii kolba macluumaad aha ee ku soo kordha weeraradaasi iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee galbeedka gobolka City iyo waliba weerarada ay Canfarta halkaasii ka geysanayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida iyo kuwa dibadda jooga ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda waxaan rajaynaynaa in ay ka qayb qaataan gurmad kasta oo lagu taageerayo ciidanka jiida hore ee difaaca ku jira ee gaarka ah liyuuga ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale in laga difaaco dadka Soomaaliyeed lana garab istaago dhibaatooyinka Canfarta ay ku hayaan iyo weerarada isdaba jooga noqday ee ay ku soo qaadayaan shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City waxaan rajaynayaa
in garab istaaga iyo taageerada loo muujiyay galbeedka gobolka sida ay noqon doonto mid joogto ah oo sii socota ilaa laga soo afmeerayo dhibaatooyinka iyo dulmiga canfartu ay ku wado deegaanka Soomaalida gaar ahaan galbeedka gobolka City. Dawadayaal dhageystayaal, waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.